maamulka dawladda hoose ee degmada Niigebelay oo uu horkacayo xogeyaha fulinta dawladda hoose ee degmadaasi Gebelay Cabdiraxmaan Nuura Bakor iyo waliba xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka agaasimaha waaxda cashuuraha iyo mas'uuliyiin kale oo kormeer ku soo maray dhulka seesan ee aan dhismayn ee ku yaalla dowladka magaalada Gebelay ee kaga beegan dhinaca waqooyi waxaana bulsho weynta reer Gebelay ugu baaqeen inay sida ugu dhaqsaha badan la iskaga soo bixiyaan cashuurta haddii kalena ay dawladda hoose ee degmada Gebelay la wareegi doonto dhulkaasi وسيدا أي عرب ككل فتاني يبقى أرماني كهضل يا أي الله هذا اللي دي كم ذا بسم الله الرحمن الرحيم ما طاي تاريخ وطاي طبقة بشيل لبيت منات لبضة كون يشان يطبقة قوتنا تاجرنا هاي طبقة لا شريف علي وقت مدة حافظ الله أكبر حافظ الله أكبر فوق قيد شريف علي و إن سنة مكوها kun iyo sagaal boqol iyo sagaal dadka maalintii dhukaan loo qabshay ayaa ugu dambeysay qof waliba inuu ka soo afgan wareego ama meesha u yimaado dhulkan aan laguma yeesho hal maroo sharciysta jiwan ku sato qof waliba warqadiisa uu sitay sharciga hadduu dib u eego waxa ugu qoran waa inuu lix bilood gudahood ku dhistaa dhisasho iska daayo dadku cashuurtii dhulka ilaa maanta ilaa maalintaas ma soo baxay in badanna baaq waxaan idinka jeedinay tv-yada iyo idaacadaha oon meel walba idin kala hadalnay oon idin iska soo bixiyay cashuurta qof waliba lagu yaa dhulka bannaan reer dowladda hoose ama dowladdu waxay ku shaqaysaa waa shidaalka ay ku shaqaysaa waxa weeyaan cashuurta qofku bixiyo maantana cashuur la hayaa ma jirto mulkiga qofku dhulku wuxuu ku mulkiyayaa uu dadka kale kaga leeyahay waxa weeyaan cashuurta uu qofku bixiyo hadduu qofkii cashuurta bixi waayo malaha dhulki iyo dhismaha uu dhisto qofku halkan dhisme kama yaallo maxay ahayd mana taallo cashuur qofkii bixiyey dadka calaamadna uma laha wax lagu kala garan karaa ma jirto muranku sidii uu dhulku ahaa berigii toobaleenka magaalada ay u samaysay dowladda hoose degmada Gebelay ayuu ilaa maanta dhulka sidii uu yaalaa qofku hal warqad buu haystaa waxaan leenahay warqadaadaasi ma shaqaynayso shan iyo toban labaatan ka maalmood ee bisha sanadka ka hadhay qofkii iskaga soo dhammaystiri waayay cashuurta waxaan ugu ballan qaadaynaa dadweynaha muwaadiniinta ah ee dhulka wax ka qabsanaya ee dhulka maxay ahayd dowladda inay wax geliyaan dalka in la siinayo dhulkaana loo qaybinayo dhulkaasina uu noqon doono dhul aanu xidhnayn qof ee uu leeyahay qofka maanta la siiyo ee mulkigiisa la wareega ee meeshaasi dhistay waayo qofku wixii ku yeelanayay halkaa way ku dhammaatay cashuurtii buu bixin waayey markaa ma yeelanayo waxaanu ugu baaqaynaa dadweynaha inuu qof waliba cashuurtiisa soo bixiyo laatanka cashuur gudaho waa digniintii ugu dambeysay ay dowladda hoose ay fidiso waxaana la bixin doonaa dhulka tiyo toobalayn dib loogu samayn doono lana siin doono cagafti mataa taagan cagaftoogaasi noo joogaysa laatanka maalmood waxay u taagan tahay waxa weeyaan inay naqshadii magaalada dib loo sameeyo Gebelay waxaa loo sameynaya master blankii howlo fara badan baa la gelaya kadib qof walba dhulkii waa la siinayaa dadku hawsu u diyaar garoobaan in dhul la siiyo halkaasina ku taagan tahay oo muddadaasay kaga eg tahay qofku waraaqihii uu haystay diiwaankana waa laga saarayaa dhammaan wixii aan cashuur bixin diiwaanka dowladda hoose waraa qof oo jiray qof u haysto qofka cusub ee loo soo sharciyeeyey ee la siiyey ee muwaadinka ee cashuurta iska bixinaya ayaa maxay ahaydeen dhulka lagu wareejin doonaa aad iyo aad baad mahadsantihi wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu raxmaan raxiim goobtan aan joognaa waa goobtii Sharif Cali dadweynaha reer Gebelay waxaan u sheegaynaa in halkaa Sharif Cali markii hore ay ahayd dangudo dowladda lahayd shacabka lagu wareejiyey maadaama shacabkii lagu wareejiyey waxaan ka codsanaynaa in ay dhulkaa cashuurtaan oo waana go'aan gole inay cashuurtaan oo ciddii cashuurata dee halkeyga ayay ahaansa laakiin ciddii cashuuran weyda sidii marka hore dowladdu u lahayd bay ugala wareegaysaa wakaa agaasimi cashuuruhunay garab jooga agaasimi waa inaad cashuurta ka qaadid dadka halkaa dee seesas ka wada haystay sidii loo siiyey dib ugumay soo noqon waxaan markaa agaasimaan sheegay inuu cashuurta ka qaado shacabka reer Gebelayna waxaan leenahay waa cashuurta ayaa wax laydugu qabtaa haddaad cashuurta bixin weydaan cid maxaa wax laydugu qaban markaa shacabkan waxaan ka codsanaynaa inay cashuurta bixiyaan oo wataa cagaftiina garab joogta labaatan cisho gudahood ayaa loo qabtay dadka Sharif Cali degan in ay wax inay cashuurta ku bixiyaan hadday ku bixin waayaan dowladdu sidii hore marka hore ugu wareejisay ayaa ugula wareegaysaa halka ayaan kusoo gabagabaynayaa wasalaamu calaykum lahaanshana yeesh isqabas wax weeyaan ka gol ahaan arrimaha dhulka wax badan yahay ayaa tilaabooyin badan baan qaaday tilaabooyinkaan qaadayna waxa ugu
وأي هرمر بدون إنسان نول بوح وكلية ساك قاريك حشيش كم صور مرة قاريك حشيش كم حوك صور مرة كوس بوباي خرش بوباي خرش كا حق لي كني هو شيلك هو قف وبحيا وإحنا جاي قاضية هدي عشور تيجي نقعد كاتو جعلاتان نين وحلا قبتو ده حاجة وحلا جاي قبنا يا وقوله ديجان كم بلا عمبارين ولا دلي عيني قولي هنا ما تو كوا جوان صو صاري هذا الكوم حكسوه كوبي عشورته سيدك دقه الله صبيه ومحمد حسن الشيخ محمد شوبا هالوناق نيوز جيبي لي